maanta ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka banaadir ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta ula kulmay oo kala duwan faray in la dardargeliyo howlaha la xiriira adkaynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan waxa ay saraakiisha amnigu halkaas ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkaynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka soomaalida cabsi geliyaan inay hor istaagaan horumarka waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof soomaaliyeed badbaadiyaan iyaguna mashquulka ah inay qof soomaaliyeed dilaan marka dowladda soomaaliyeed waxa ay dadweynaha soomaaliyeed uga mahad celinaysaa dadaalka weyn iyo dowrka weyn ee runtii ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambaysa soo kordhaysa muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka oo la-aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurtogeli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool caasimada muqdisho in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay inay maaragtay ku cabsi geliyaan dadka marka dadka soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kasta oo soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu dareenkiisa kor u qaado inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqaynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama waddada hormarta dhammaantood waxaan inagoo u mahad celinayna leenaha dadka soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fadlan gacan siiya ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadiina ka shaqeeyaan inay idinka badbaadiyaan cadowga raba in si kasta oo ay noo waxyeeli karaan dhammaanteen ay noo waxyeelaan waa mahadsan.